بسم الله الرحمن الرحيم والصحافات كصباح الدولة فدرالكا صوماليا أو نقل كمدة وسوق جاري تلفزيون كقرن كصومالية دولة فدرالكا صوماليا وحاي حجة مهمة كه الشيء إن هي أداء جنبية ودمش الشيء يدت صومالية أو إسبهستي أي معلومها عن إسكوديين إن أي حب ألوس يرصاص الدراء سوق ليان جمهورية فدرالكا صوماليا يدو عن حبيراته وحباء لجلس سعودين ogolaanshana aan laga heysan hay'adaha kala duwan ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya waxa ay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelitaanka hubka ila meesha uu ka yimaado ila barta ugu dambeysa ee lagu keydinayo nidaamkaas ayaana maanta u sahlay in dawladdu ogaato isna hortaagto hubkaasi sharci darrada ah ee la rabay in la soo geliyo dalka dawladda federaalka Soomaaliya qorshahan ee la rabay in dalka lagu soo guliyo hub sharci darro ah iyo wax kasta oo qalqal gelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka waxay u aragtaa duulaan lagu soo qaaday madaxbanaanida iyo xasiloonida dalka mowqif adagna way iska taageysaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku haysaa hubkaasi culus iyo rasaastaasi sharci darrada ah ee dalka la soo gelin rabay meesha loo waday meesha laga soo dhiibay iyo ujeedka laga lahaa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya